وسير كارمها قدها الصومالي لاني وفتي بلارن وهو قامني وحالي تولسو إذا مقال ذا برعايا ساك حديق كتشري اسمي ياشل لحية تمن قريو دولة دوسو لستعيدا كبوليسك قبل كتقدير تريكو عيقين كبوليسك الصومالي لان عبد الرحمن فوحل وقيبكا وفتيك وسير تريها قيب تبوليسك قبل كتقدير يبرسابك عيقين كقبل كتقدير ايا وقام هاد علية دولة دوسو اسمها قريهان ايا وقو تلقى شي بوليسك قبل كتقدير وحانا الشيقان اني تاهي طلابا اي دولة دوسو كحوشين يسوى ذا شقين تبوليسك الى اللي دهي وحانا هاد اللدو دي كمي دها ما انتوا نوفر حد واحد دوقة مقالة ciidanka uu nagu wareejiyay 17 guri oo la sii ciidanka waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa oo hambalyeynaa sida wanaagsan ee uu qayb ka qaadanayo dhismaha dalka aanu waro ku dhaqmeynaa amarka sideedaan aan fulinaa golaha deegaanka ee Burco ee maayirka hoggaaminayo ma aha wax qabadkay magaalada ka qabtay kanuun waxay sameeyeen wadooyinkii waxay sameeyeen ururka dhalinyarada waxay u sameeyeen guri naa waxay sameeyeen guri wasiir waxa weyn waxyaabo farabadan oo aad iyo aad aan umka doonayn inay buug ku qoraan sanadka intii ay joogeen waxay qabteen ayay qabteen aad iyo aad baan gobol ahaan aan ugu mahadnaqaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka wasaaradahaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan imika soo noqodkaaga mashaariic badan oo ayaan u diyaar u nahay imika aan waqti noo saameeyo aad furto oo wadooyinkii magaalada ay ka hirgeliyeen oo qaarna imika socdaan qaarna dhamaadeen marka waxa weeyaan maanta aad baan ugu soo dhaweynayna ma taqaana dowladda hoose wax qabadka ballaaran ee ciidanka booliska uu sameeyay geesta kale waxa isaguna ku soo dhaweeyay duqa degmada Burco wasiirka arrimaha gudaha dhismayaasha guryahan isla markaana sheegay inay ka mid tahay wax qabadkooda ka dowladda hoose ahaan halkan wasiir iyo generaale waa 16 guri oo aan u dhisnay ciidanka booliska gobolka Togdheer 17ka guri muddo ayay soconayeen dowlad hoose ahaan anaga ayaa hawshan fulinay waxaan ugu tala galay biliska saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenkiisu inay halkan hooy u noqoto markii haws gurihii ay ku lahaayeen magaalada gudaheeda dad shicib ay iska qaateen markaas halkan waxaan saaka kugu wareejinay 16ka guri hadii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ka dhigana marka aad soo noqoto waxaa dhagax dhigi doontaan laba salig booliis oo aan dhisi doono iyagana intaan sanad ku dhamaanin bisha ay barkaan ku gaarsiin doono ayaa insha Allah iyagana dhagax dhigi doontaan wadooyinka ilaa 4 kilometer iyo badna waa xadiga ka goyn doonta hadii Ilaahay ka dhigo wasiir waran cad ayaa gabagabadiina kala wareegay furayaasha dhismahan ee duqa degmada Burco kaas oo ku wareejiyay taliye ku xigeenka booliska Soomaaliland booliska iyo xaasaskooda oo runtii lacagtan ay bixisay dowladda hoose ee Burco Burco oo ah horumarka ballaaran ay ku tilaabsatay dowladda hoose ee Burco anagu mahadcelinaya guud ahaan gobolka gaar ahaan maayirka magaalada Burco iyo guriyaha deegaanka oo runtii muujiyay ama magaalada Burco ka muujiyay horumar ballaaran imikana waxaan ku wareejinayaa wasiirka furayaashiisna jananka ugu wareejiyo furayaashii 16ka guri ayaan ku wareejinay wasiirka gudoon shukran aad iyo aad baad mahadsan tahay maayir jananka muxuuhay ku xigeenka ayaan isna ku wareejinayaa ciidamada booliska Soomaaliland jeneraal iyo gudoon waa ka gudoon wasiirka iyo maayirkaba waa ka gudoonay furayaasha gudihii 16ka anna waxaan ku wareejinayaa taliyaha qaybta waxaanan leeyahay dardaarankii taliyaha ciidanka iyo wasiirka aan isku ogeyn wax weeyaan nin aan ciidanka biliska ahayn guryaha ma geli karo waanad mahadsantahay waa hayaa taliya isku soo wada duuba wafdigani uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo u badnaa wasiiro ayaa u sii jeeda dhankaas iyo gobolka Sanaag halkaas oo la filayo inay u tagaan soo afjaritaanka shaqaaqo ka taagan gobolkaasi waa Khadir Cabdirisaaq Saleeban shabakada caalamiga ee Adwanaag News magaalada Burco